ilka adinkaaba daynidan kuma qan tahay lacagaha islaamad iska soo celiye ilkuhu way jaban yihiin caway ilkaha waddanka laga jira ilka maraykan baa looga yimaada kenya dad maraykan ka yimid kenya yimaaday ayaan arkay aniga oo ilkaha loo gelinayo shankarone ahal marmuud galaayo ayaa u doodaya riyaane riyaane qof u doodaysaa la rabaa inuu soo baxo kaadi balan ku dhammaystira walaalay xanti dhammaystira ay meesha weyna ku keenayo sugni marmuud gala hal waa nimca hal marmuud gala oo ku siinaa ayaana xanoo wadee joogto ma maqlaysiin kolleyn nin qabiil miyo dibannaan soomaaliyeed baan ahay nin habar wacanayo reertal yaan reer hebelaya odhanayana meeyi laakiin ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan nairobi joogo waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahay markuu khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo laakiin anigii ayaa normal baa ahay gaalada nairobi aan gacaniya waxaan ka taagay weliba madaxweyne ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad mana furi kartaa saa u aragno wejigiisa inuu sixran yahay in kale hay waaye hold on oo sixirka ma sheegi kartaa haha qaxwadii ay hortaa leh kolley nin qabiil miyo dibannaan soomaaliyeed baan ahay nin habar wacanayo reertal yaan reer hebelaya odhanayana meeyi laakiin ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan nairobi joogo waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahay markuu khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo laakiin anigii madaxweyaal ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad erbayaal iga soo gaara magaaladaydi aan aqaanay halkiisa degdeg halaygu celi degdeg waa in loo tarxiilaa ninkan oo la celiyo aysaada qaxwadaadana sheeka ninkan waxaa isugu tegay xabada aada u adag sixir meesha kama aragno ninkan waa dhafar afar dhalo oo sharoobe ah saddex xaboo bluu ah lix kaniini iyo in guriga laga soo buriyo uu egyahay ninkan yaa ila khusla saada intaan dhihin lahaadaa dhahday intay shiraadis ma fahante marka ninkaan argeyso ree argeyso fadhiga kakaca ninkan soo ceshta kaniiniyaasha ka bixiya cubi qaaliya imaatay soo dhowa xubiya qofaa lagu dejinaya soo qabso ku soco hal iyo labo hal iyo labo hal iyo labo qof walba bilow carwa noo bilowdo meega hoosoo usoo dejinaynaa xubi qaaliya imaatay xubi qaali xubiye soo ord war ma ogeda ninka waa la sixri sixa waxaan jecelba xubiyaan ka arka aniga camale ku soco carwa hal iyo labo ka tuur carwo ma ku jirto okay haye shankarole ninkaas maxaa ka leedahay marka maya waa ku jira aniga ninkan sixirkiisa kuma dambaasakari laakiin xoolihiisi baa laga dhacay ninka waa dhacan yahay ha loo soo celiyo xoolihiisi waa dhiiba maabedele ma aragta saan oo imide orod baan dharka iskaga bedelaan dhahay aaway aaway waxaan qamarsoodanaysa maaha ay lab xubi maxaa dhacay dee hadda waa isagii maxaa ku dhacay odagay waa lagaa dabagelinaya iisug maami iisug iisug saada ka dabagey xubi dharka maxaa orodka u siibtoo rabtay warka maa usoo ordaysay may tiktok kalaan ku jira ka weyn uu iga xidhayayso maa orod baan kan ku soo galay dee anaa kuu sheegaya wuxuu yidhi waan sixranahay soomaaliya halay caawiyo hargeysa hala igu celiyo saasuu yiri wiilki yaana hal mar u daar xubiya imaatay hal mar u daar xantaas xubiya dee dhaafta caawo ma seexanaysa maanta o dhanayna weydiinaya hal mar u daar biliis aniga magacayga maa ku daraysay markaa xamanaysa xubiyay urdada kasoo kacaan ku iri walaaley suuqa kasoo noqo
أنا جحنت حلوة كتوبة كان لك ولا يقو قصب التلمان تين عن سوق قالوا أي أنا أي موت كصوب حد دار هالمرحب ودار آه هاي ورديار ديار التلمات كينا يسمون جرتنيو عشان أصو عنو وقتين محارتين أنا قلت هاي تينك محمد لها قبل بن حريس كان أبلو ذين أني كل إن القبيل ميلو تفنن صوماليات بانا هاي habaru waxaan iyo reer tal yaa reer bilay oranayna meegi laakiin ma samayay waxaan sheegay inaan meelo joogo waxaan sheegay in lay taagay oo caadi marka ku xadarkay oo kala hadlay waxaan u haystay inuu iska hadlayo laakiin anigi ayaa normal baahay galada meelo aan gacan yar waxaan ka taagay dowliba loo ilmaha reer ummada soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaa reer bayal iga soo gaara galadeedii aan qanay hakiis degdeg halay igu celi هاي حبي يا مدى جايسة توركا فريق مر هاوان دقيسة طلع يبا اوركي نبا ميا فلقيا على لغا سوغا وركاسة محان فلنقيا انا يا بني سوقا قبصة درين نيروبي انا نبيلة هاي قبرنا عمرتو تام دفاعي مريم بجد با aan saalo horta gabadhan ween wiilkan adii raba riyam riyam horta ma xirinto de ay wax xirto wax laakiin gabadha kale to waxaan lahaa oo markay riyam uu qabay jaclaayeen waxaan lahaa inta aroosi wax ka wacdeenay waxaan lahaa wax ugu daray no ma jiro riyam ma in qof kale oo saxray ba ma jiro ana ma riyam wax ma saxtay dhageys sug in hubbi michael kala qofal bal fikradiisana lagu riso lagu riso ay ugu qasna saaxib ma gaay xajiso نبيله waxay ogtaa gabadha abuurta oo nabiilo marka gabadha abuurta oo ay asaga qabay maxay uu quraan saari weeyse lacag ay hargeysa ku geysamo weynay ma hargeysa ma bay qoray ماي ماي كبلنا أوكي ساي تين كرتاي مين كان ناس تعمل طلب ما يسخرين شكل أصلاً مين كان برانكي أمرين هاي لكن برانكي ما أهان مين كان وحاب أول تاجم سان سلامة كشوف ماي أيده مول الجوع هذا أيده مول الجوع مسوى كف كذا عزب ولا قف سحر الله ما هين كره ما عرر مسأيده للجوع أيده لما جوا أيده لما جوا ويتي غانان ما تعرف سادي انا هل مرض سوق بل انا حليه تو ولا يموت قر شنقروني وكسو غاري وكاد ادي واحد الشيء ددك كلنا حلانه بيدغس اورتا نين كان نين والان واي عفمد بما قبول يجيبو سحرنا سحرك او بو كدش ما فهمتي مر او حمر اده لا سو ارينا مر جبوتي اده لا سو ديليا مر نيروبي تاغا ولا تاغلي ما فهمتي نين كان مسكحيا سفنانين تكلي عافماد وما قبا ما فهمتي لكن ريان بجاج بس سحرت اوف كورس انت هدا يدو سحر نين لبا مالن جعيل كو قبا انت كو ارقتين
maalintii oo carooska walaashada laga casuumay maalintii labaad meherkii uba dhacay ba uba jeclaaday dee ninku saas un iskama jeclaan karo boqolaal naago qurux badan buu soo arkay laba maalin muxuu ugu caroosi waayey tan laba maalin ugu caroosay because ninka uu sixranaa sixirkiin uu ka baxay iminka tolkiisii ha u kacaan ninkan uu dhibaateysan yahay meelna ha u dirsanina fanaanimadana ka saara guriga hooyadaas ka fadhiyo jabuuti daraato lagu dilay oo se ilmaha yar sa ulinta laqadsa ciyaal yar baa dilay ilaahay ka cabsooda ilmo yar yar oo dhali karo ayaa ulinta qaateen bay dilayeen daraato leh ilma adeerayaalo inaadirkiin u kaca gurigiini ku haysta reer Soomaalana waxaan leeyahay ha ka saarina ha iska fadhiyo meeshiisii ma fahantay reerkiisii dhexdiisa hooyadii ha la fadhiyo canjarada ha la cuno wiilkana fasixina aasii deenina meelaa geenina waka waa la itaagay maxaa lagu taagay maxaa lagaa taagay adu meel kasta markaa jabuuti buu aada horumarkayga ka xun yihiin buu dhahay intuu isagoo sakraansan intuu gaadhiga waday marka u lala dhaco la dilay oo laga yiri waay jabuuti waxaas kuma shaqayso waddan sharci le waay oo la dilay buu yiri waa layga xuyaare jabuuti wayga masiirsan yihiin orod ku baxay ma fahanteen markaas ninkan caafimaad maskaxiyan si maskaxiyan sama hooyo xataa gabadhida igu raacsan si maskaxiyan caafimaad uma qabo ma fahanteen markaas reer Soomaaliland wiilkan guriga hooyadii guriga aabihii geeyay ahaa noo keenayna anu waa nin sheegay rayan bajaajna waxaa leeyahay in aad ergacliso muuxibaa weyse maxaa u sixirtay ilan qof weynaa tee kareemadii aan ugu sixirtaan ku ugu ogaayey wiilka maxaa u sixirtay yaa maxaa ku geysay sixirkiisii nayaahay adkaatay oo fogaatay adiguba saddexda bilood oo naagta la furay rayan bajaaj ba way sixiranad iyada naftigeedii because saddexda bilood ee naagta la furay fadhido oo nin kale ma guursan karto waxaas la yiraahdo si diinta loo shasheegayo saddexdaa biloodba ma fadhin wiiggii hore kii caddaankiiba baxay wiiggii labaad waxaan arkay qaban sugaan isku soo galay meesha meel la iska soo galo waaye rayan bajaaj naftigeedii ina wax sixirta uma malayo waxaa u malay iyaduna inay sixran tahay because saddexda biloodba uma dhammaan markay ninka raacaysay muda galay ama iska hahalina iska fadhiyaniga nin sheegay keenay dabar hana ma nin wada xubbi adiga saddex jeer baa kala hadashaan hadalkaaga si fiican baan u dhegaystay koo waxaa tirad ninkan hore u sixranaa okay rayan bajaaja haddana sixirtay haddana waxaa leedahay rayan bajaaj idaa sixran hadalladaada xabiibtii maami way isdhaafsan yihiin intaasnadhegeyso hadday isagu leey waan sixran yahay meeshana laygu sixray nairobi laygu taagay de rayan bajaaj baa sixrays laakiin uma malay aniga fikradaydimaa anigu hore inuu u sixranaa u malaya because ninkan meel kasta marka aado waa la dilaa ma fahanta ahey jabuuti marka aado waa la dilaa reexamar haduu aado waa lasoo dilaa meel kasta haduu tago kan sida dumarka tiktok isku qaawiyo walaalahoo dila maarka saasaa loo dilaa ma ogo waxaa loo dilo sababna ma ogo ma fahantay markaas ninkan hore muu u xanuunsanaa mise iminkuu sixramay labadaasaa ii kala i don't know ninkan ani waxaan aaminsanahay fikradda yar aniga ninka aan ka arkay inta aan daawada ninkaa nin sixiran ma aha waa nin kaniiniyaal iyo balaayo la siiyey oo la dhahay adar macaan saan isaan isaan u hadal dad ka xun xaaskiisa iyo asaga ayaa ku dhex jiro balaayana ma qaba waxaa hadlaa asaga ma aha waa koodin iyo kaniin ninka waa nin maxaa lagu dhahaa saadaha sheegtay waa nin qaxwada saadaha hore u sheegtay toban kaniini iyo afar gasac iyo laba koodin lasoo siiyey aade jabuuti markuu aaday isagoo sakraansan buu gaadhiga waday ma fahanta xamar walaalkay mood ii gal halmar adoo raalli ama buqsiina jabuuti markuu joogay isagoo sakraansan buu gaadhiga waday waa la soo dejiyey waa la dilay ma fahantay markaasuu dhahay horumarkaygii ka xun yihin ree jabuuti qusoco ani marka waxaan leeyahay ninkan hadduuba taagan yahay tikid halay jir hargeysa hala geeyay waan islaamay daymankeygiyo waa kaa qaada habar maxamed muud noo gal rajiino maanta qaraaxa lagu haya halmar muud gal oo ku salaamaynaa soo dhawo qurxay waa kaa qaadna qurxay soo dhawo may baxda rajiino rajiino soo noqo hadalka adigu ku baahan yahaye ku soco hana abukar soore
كان بلايين مقبو واحنا مقبو مركا كودينكي كنينياش ذلك مود يقلق كودة سادو ذلك عن صوصار تمود أنقلينين إن كودينك يا سادة شكتي كودينك كنينياش عهد الله يواسوغ إن كودينك كنينياش مركا كسو بحان هاد ووهر دا واغ هبري إن محال قودها إيش قلبت مركو صوك عالا ور عصوان كسوغ إن انتا سالايا هاني هاي سو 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 قبصنا دنا دنا إذن بني إن شاء الله إن هاي محل هذا إن إفراح إفراح محل هذا هذا ناقشة مثل سو ماله ولا تكتب ما ربي يقوش ذي هي هي هو سوكا قاوش الله يحرك بالك ثم هن ثم ودي سوكي جرت ما أنتوا لنا وهاي أصل نقطة الله يا بنا مثل سو ماله وكذا إذا ما أنثور ناين ويد بنتا ولا ويد بين ذاتك جبوت لغو دلينا إيضا سوكا حيث تمقتحي ها انت بدو أبي جبوت لكي إيضا كيزتي ها جبوت لغو دلينا تكيات بقول انت رتين صباح يا صباح شكراك شكراك صنق العقد ويسمي تحمر حتى أقول بها تسنانين كانت حمر وحمر وارويد أوكي جبوت ويقراعين حمر ويقراعين هاي يا عقل ضم هرقيز بس أوفعني ذا سيرا نكان أنا قو حمق العيال كحافظ haddan waa waa kan haddan naagtiisii nin dhan oo naaqaba oo inta la waday meel la geeynaayo oo balaayn doos ku soo daldal dhahay waa saxranahay kullay ninka wax weynaa ku sheegaysa ay ku soco een Marina Malaya Maria Maria ku soco mudku soo baxay laba dheh dadal soo salaam damaantina walaga qaaday soo dhigay waa arkay ninkan abaayay waxaan ku leeyahay horta ninkan bariyahan in naag torto ay wada socdo lama arkin ama naagti xumeeyay oo ka qararay oo intay soo cabaan si uu soo hor cabaade waa dhici kartaa ku soco marka inay intay ayda ka soo hadlaysaa sugeyna asoo warkiis waarigeysana aydan sugeyna intay ka soo hadlayso waa inuu xumeeyo qofka in ayda caloosha banaanka taala ma laga yaabo ma dhihi karnaa ninkan aroos uu imaado inuu ka heeso isla wiigaadan waa la aroosay ninkan mur sixirku waxa ka jira ma dhihi karnaa because hal wiig ninkan ina tarriif kuma dhaxeynine walaashad inuu u heeso uu imaaday wiiga kalna ayda meherkeedu yo aha barna is jaclaadeen saada waxa asmi jiraan laba ruux is aqaanin ma isku imaan laheen ana adii imaan laheed no aniga da fanaana wa imaana da soo dalbato fanaana oo tigdi soo dirto tira kaal ees wa imaana aqoon ma aan meeshan fanaaniinta caadi wa tigdi yaa loo diraa wa imaana aroosid way ka heesaan gabadhan kor way iska yaqaanaano gabar suuq jirto dukaan la oo business aan leeyahay dhaahda waaye asagana fanaana heeso aha way isku imaadeen marka isla wiigi arooskii ka isla wiigi dambana iida la meherinaayo ma dhigi karnaa